وزيرك وزاره الجناسي جايين ذاك كلنا دكتور عمر شعيب عندك كلنا حكوا يدي نار انت سحر بركيه كحكومه هان وحيابا قرشيسن وزيرك سودو سومالي كيبل تي في. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. امرك هره ان اديات بندكم ما نقي ان نغ سبقتن حفيزك ان ارنتن اد ويديسي رنتي سحر برركا وا وح عام او جيره رنتي سحر برركو انغو كليما هاديو دن رنتي سحر برر بدن با كجيره دارت دولدان جارك نايتوبيا ان جيبوتي ان ميلا فر بدن با حدي جير صرفكا معني او كربو كحي اد بو كحي inagana waxay noo sii dheeraa runtii laba arrimood oo aad u waaweyn ee kamid yihiin xoolihii magarnaasayday in ku tirsanayn laf dhabarteen oo ahaa oo iyagu maxay tahay meesha ka baxay oo aan joogin oo macnaheedu waxa uu dhaqaale fara badan oo dollar inaga soo gali jiray iyo runtii abaar ku habsatay wadanka waxa weeyaan de macnaheedu waxa weeyaan dhibaatada oo weyn waxa weeyaan abaartii xoolina dhamaadeen iyo dadkii oo de maartay dhaqaalada runtii hoos u dhacay labadaasiba waxay noqdeen runtii factories ka waaweyn ka qayb qaatay inuu dollar inuu macnaheedu waxa weeyaan sarif kor u kaco. Arintuna waa laba nooc waxa weeyaan sarifku iyo maciishada kaliyan. Maciishada wasaaradda ganacsiga anaga shaqo kale waan monitor gareynaa labaatan inaba u qaybilsan waxa la soo eega wasaaradda waxa la soo eega bakhaarada oo dhan waxa la soo eega maalin walba gobollada intay marayso situation oo soo sheega sicirku inta marayo ilaa iminka sanadka maanta raashinku waxaad mooddaa inuu iminka ugu jaban yahay marka dollar lagu qiyaasayo oo dollar ahaan ma jaban laakiin marka la eego sarif marka la eego laakiin sarifaan sarifku kacsan yahay sarifka sarifku markuu kacsan yahayna runtii deesheegi waxa dadku moodayaan inuu qaali yahay oo runtii waa dhab xagga sarifku ka qaali garowey laakiin shayga dollar ahaan itemiska waxa weeyaan runtii maanta aad buu fiican aan dhawid waan runtii waan deeg runtii waxaan aanu uga hadalnay in badan aan ka hadalnay waxa jirtay iyadoo ay taas jirtay madaxweynuhu soo saaray decreto ama waxaan jiraa arrin oo maxay tahay oo uu leeyahay si degdeg ah gudiba ku magacaabay aan ku jirno wasaaradahan aan ku jirno si loo dardar geliyo oo macnaheedu waxa weeyaan hawshan degdeg wax looga qabto mar runtii gudido ilaa 14 maxay tahay qodob oo madaxweynuhu doonayay in wax laga qabto ayaa runtii ayaa ku qornaa ay ku ka ahayd lacagtu inay expansion sameeyso maartii lacagtii la qaato mar runtii waxa weeyaan lacagtiini cash kuma qaadano waxa weeyaan jabadu ku sitaa saadki iyo saad baa laga darayaa dadna lacagta dollarization may noqonay marka inay lacagta dadku horta saadki lagu shubo lacagtii maxay tahay Soomaalilanta iyo in maxay tahay dowladda qudheedu waxyaalo dhammaan dowladdu ay isticmaasho maxay tahay Soomaaliland shilinka oo tan dharada ay Soomaaliland shilin ku bixiso oo macnaheedu waxa weeyaan iskuulada Soomaaliland shilin ay qaataan maxani waxa weeyaan dadkii shaqaalaha lacagtoodii aanay markaa suuqa gelin lacagta Soomaaliland la isticmaalo runtii arintaas oo runtii iyaduna dee ahayd qayb weyn marka runtii wax badan oo fulay way jiraan waxyaalo aan ma garanaysaa dawli badhinina way jiraan laakiin intii u badnayd waxa leeyahay runtii wax badan badan baa ayaa ka fulay haday tahay waxa jirtay odogeedo xawaaladii maxay tahay sarifka ku involvedka ay waweyna license-ki iyaga waa lagala noqday waxana macni lady istimaartay dollarku suuq uu jeebiyo in xawaali macnaheedu waxa weeyaan sarifleyaashii raay u kaliya ku socdaan laakiin shirkadii waa inay gacanta kala baxaan runtii iyaguna sidii bay faraa uga qaadeen oo ku ogeyn waxa kale oo idina jirtay oo dadku inta badan maartay nagu soo celcelinayaan waxa weeyaan waa lacagtii saadka arrinta qolada saadka runtii waxay ahayd markii hore degdeg baa lagu galay oo la yiri hal macnaheedu hal joojiyo muddo 48 hours loo qabtay laakiin dee 48 hours runtii kuma istiyo suuragelin qolo khabaraa baan u dirnay oo arrinta soo labada shirkadba soo baadha waxaa la isla gartay 4 bilood iyo badhnay kaga saaran waanay socotaa halkaas aanay hawsha insha Allah maraysaa waxaa kaloo iyaduna markaa jirtaa waxa wasaaradii ay khusayso wasaarad walba inay iyadu dabagasho oo wasaaradda waxbarashada ay dabagasho iskuuladii lagu qaato lacagtii shilinka maxay tahay wasaarad walba hawshaydii gaarkeeda qabato lacagtiina runtii isaa u socoto marka runtii hawsha ilaa meelahaas ayay marisaa oo maasa tuusir.